حتى كورشيت وحي تلمامي سياسي ديتي في نمو وحانا نكسو غانا هاي بارتامها ودادا ودناها اه اي دوان اي دولتو هو سي تقميد بورا ما اي كسو ماين اي سو تياعتير اي تبوتيس حتى وميد كميدا بلوشيدا مغالي دي بورا ما ايان حال كانو كولاد كولمي شاقادا اي دولتو هو سي ودو اي حال كانو ودو اي لاي فيد كي عاوا بل سيادو عارتا دولتي هو سيه تقميد بورا ما وطيعتير وطادان كو سامييني سيس لامركا سيني تبوتيس كو سامييني سو وطاداني اسكو سعود كتاد كي بلوشيادة باو مهيما بل سيادو عارتا وري اولي اد بانكو مهد علنيا ان وضع ركتا اولي حلقا اي شقين ايان ايو شركة دلسي حلقا اي هاوشا قبانيسو تاسينا وحي مخراتي كتا هاي اسلع سابتان كي ايو ازدبجو قد اينا اي دادكا اي دولتو هو سو قبانيسا اينا اي بلوشيادة marka wad arkaysa xilliga iyagu ay shaqeynayaan wadadana waa wadadii baahida weyn loo qabay oo ay magaaladu u qabtay baahi weyn waxayna ku haboon tahay in hore loogu dhameeyo si ay saxmada iyo ay u kala yaraadaan inayday baabuurta u kala yaraadaan xilligaas waxa maqraati ka tahay wax qabadka dawladda hoose waxaan ku aamanayaa dawladda hoose ee maayarka iyo golaha deegaanka ee cusub waxaan ku aamanayaa sida ay u shaqeynayaan wadooyinka qorama ahina waxyaabo badan baa jira magaalada hadda soo kordhay haddaan mid iyo laba ka soo qaato imiga magaalada haddii aad dhex marto meel aad qashin ku arkaysaa ay magaalada ma jirto taasina waa waxqabadka cashuurtii aan bixinaynay haddii sida wax loogu qabanayo waxaan aaminsanahay dadweynuhuna inay cashuurta soo qadimi doonaan oo xilligii loogu talagalay xilli ka horreysa ay keeni doonaan wadooyin dhowra ay hadda dowladda hoose degmada boorama ay bilowday oo wadadan ay ka mid tahay bulshaduna markii golahani deegaanka cusub oo u badan dhalinyaro la doorinayay aad bay hamuun ugu qabeen macno caynkee ayaynay samaynaysaa in dowladdii hoose ee degmada boora maylaayo fiidnimo habeen ay bulshadu shaqeyso wallaahi waxay macno weyn u samaynaysaa oo aad u samaynaysaa in damiirkaaga qofka shacabkii markii uu arko wixii lagaa qaadayay cashuurtii oo wax lagu qabanayo adiga damiirkaagu wuxuu ku siinayaa inaad adiguna ka qayb qaadato waxaan jecelahay bulshadu way wanaagsan yihiin golahan deegaanka aan dooranay istiil ilaa intaan hayno waxqabadkii aan ka sugnayna weli 1-2 ma taagna laakiin waa barbilow waxaan rajaynaynaa in isla gaadhno shacab iyo ka galo deeg ahaanba in isla gaadhno meel fiican waxaan fari lahaa bulshada iyadana in la sameeyo guddi la xisaabtano oo kula xisaabtanta wixii la bixinayay si la iskula jaan qaado ay magaaladuna u noqoto magaalo bilicdeedu ay aad u sarreyso waana ku bogaadinayaa maayarka iyo goliisa deegaankaba waxaan ku sugannahay bartamaha wadada halbowlaha ee dowladda hoose ee degmada boorama ay ka wado dibuutiska iyo dayactir ay ku samaynayso xilligan oo habeenima mid ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada boorama ayaa barbarkeeya taagan bal sideed u aragtaa in dowladdii hoose ee degmada boorama ay hawshii loo igmaday ee shaqadeed ahayd ilaa habeenkii ay wado ay ka shaqeynayso wadadan oo markii hore burbursanayd runtii duqa degmada boorama maxamed axmed warsame waan ku bogaadinayaa hannaanka wanaagsan ee u wada howlaha shaqeeya u yaalla dowladda hoose tanna waa qayb ka mid a heeganka iyo howlgelinta uu ku jiro habeen iyo maalin waxaan leeyahay haru soco in jidadka la horumariyana waxay qayb ka noqotaa horumarka iyo bilicda magaalada jidkaaga qurux badan wuxuu ka turjumayaa noloshaada qurux badnaata waxaan leeyahay duqa waan ku bogaadinaynaa waan ku baaraynaa ha noqon laakiinse kiyaalka ku joojiya wadooyinkana waxuu baahan in mar kasta la dayactiro ma aha in la dhiso laga tago waxaan dardaarayaan leeyahay un ha la dhisayan laga tegin gacanta lagu hayo idigood maasintii wadooyin dhowra ay hadda dowladda hoose ee degmada boorama ay bilowday oo wadadana ay ka mid tahay wadooyinkaasi markii hore way burbursanaayeen
golahan deegaanka ee cusub ee la doortay oo duqo hoggaaminayana waxa uu bedeliyay dhalinyaro aad ba hamuun loogu qabay macna cankee ayay ni sameynaysaa in dawladdu hoose iyo golahi deegaanka u badnaa dhalinyarada oo ilaahay habeen shaqadii ay qaranka u hayeen si wad horta waxaan u dooranay ma ahayd inay adeega noo fuliyaan waa adeegayaal bulsho ama hadda ayana ma daaweynaadaan tan waan ka filaynay kaliya waxaan ku ammaanaynaa in waajibaadkii la faray ay qabanayaan kolley hawl maalmeedku ma qayb ka tahay Cabdirsaaq Cumar Micad Awliyo Telefishinka CBA Borama.